Shiinaha ayaa calankiisa ka taagay dayaxa in ka badan 50 sano kadib markii uu Mareykanku calankiisa xidigaha iyo dalyimaha leh ka taagay. Sawirro ay qaaday waaxda maamulka hawada ee Shiinaha ayaa muujinaya calanka guduudan ee 5 xidigood ay ku xardhan tahay oo ka lusha sagxadda dayaxa. Laba hawlgal oo hore Shiinuhu ugu tagay dayaxa ayaa san u suura gelin. Mareykanka ayaa calankii ugu horeeyay ka taagay dayaxa sanadii 1996-kii. Shan kale oo calanka Mareykanka ah ayaa laga taagay dayaxa ilaa sanadkii 1927-kii. Sanadkii 2012, NASA ayaa soo bandhigtay sawirro muujinaya in shan ka mid ah calamada ay weli ka taagan yihiin. Calankii ugu horeeyay ayuu carbiyeen ku sheegay in laga suray meel u dhow qalabkii la dhigay sagxadda dayaxa, isla markaana waxa uu sheegay in laga yaabo inuu baaba'ay kadib markii uu qalabkaasi qarxay. Wargeyska Global Times ee dowladdu maamusho ayaa waxa uu shaaciyay in calanka Shiinaha uu xasuusin u yahay farxaddii iyo dhiirigelintii laga dareemay intii uu socday howlgalka Mareykanka ee Apollo. Calanka qaranka Shiinaha ayaa laga arkay dayaxa intii lagu guda jiray howlgalkii ugu horeeyay ee lagu aaday dayaxa ayaa laga taagay dhinaca madow ee dayaxa sanadkii 2019-kii. Howlgalka dayaxa lagu tagay ee Shiinaha ee Chang'e 5 waa kii shanaad ee ku guuleystay muddo 10 sano gudahood ah. Waa Xamdan Maxamed Cabdillaahi, Telefishinka Sahan.